sakala. Aku tak lama sakala kan ada. Halo, telepon ke Western. waxaan gadnaa dharka wiilasha marka meesha waa hul weyn wiil iyo gabar buu ahaynaa waxaan u diyaar garoweynaa ciidul fitriga waxaa naga xigta maamo qura marka idihii hore idan waxa farqi u dhaxeeyo idihii hore dharka dhar qurxan oo qiimo fiican ah ima jiri laakiin idan dharka saas sidii hore ma ahan inkastoo ay dadkana sidii hore aan ahayn qiimihii hore iyo qiimahana wuxuu kala duwan yahay qiimihii hore 25 ilaa 30 la gidaayay laakiin qiimahan qiimaha hadda maanta idan لاتني أفر لاتني سدح لله في ماي عيداني عيدي هر فرخ وين يا ولد حيا ما شاء الله سوقي الآن أكل عمرين هين درع الصباح ماضي ضدك آد أفر حسين هين ما شاء الله سوقي عرير جام بدنا كجرو ما شاء الله ما أنت نوح أوصل دون الميلة دشتين در عيد دور ما نوح أوصل لابتك ما شاء الله سوق آد في عين هاي عيد ونكسن رمان مسلمين تكل عام وأنتم بخير Kena amak kita bahal no akhir dia. Kira kira. Aha. waa ciidan diyaar garowgeeda waa diyaar garow aad u wanaagsan oo dadka wax gadashada waa dad wanaagsan maartay waa keeladii maartay xaaladeena waa qiimo jaban maartay oo kuleel ah oo moralba noo la heli karo oo halwa subax si xan saafi ah maartay waa ilaahay caawin noogu shan tahay ilaantaan ciidan dhiman kale waa soo jeedow leeyahay hadii ilaahay karaan noqdo هيا هاكلو